janatago horta marka ugu horeysa shaqada adigaad qabanayso aabayaalkii dadkii ku soo abaabiyey ayay hoodi leedahay. Haddii waal fiican ilmaha uu soo abaabiyana waxa weeye abaawdaas waa fiicnaanay, haddiis waalid xun soo abaabiyana abaawdaas waa xumaanaysaa. Maxamed Siyaad Barre, adiga iyo aniga iyo ayuu garaado u xiray, haddaan xunnahay iyo haddii kaleba weliba adiga waa sad bursato ilaa gaashaan la saraad gaartay. Anigase meel dhaxaan ugu tegay markaan tirsaday muxuu ahaa godobliga galaayo iyo muxuu ahaa uqdud iyo markay iga buuxsantay muxuu ahaa cadaalad darre inaan tirsanayo markaan arkay ayaan isiiga tegay. Talyaaniga ayaan tababar u aaday, kadibna yurub aan sidaad hore ugu sii galay. Adigase waa la dhammaysatay, cadaalad xumadaas aan tirsanayo adiga waa ka qanacsanay. Waxyaabaha maanta dalkeenna oo isku haysta oo 18 gobol oo hal dhinac ka rarana raalliyaad ka ahayd, haddana raalliyaad ka tahay. Marka waxaan leeyahay faqi talkii kama jana tago. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shaqada uu qabtaana hadday xun tahay handaysan tahay, qabaa'ilkaaga iyo dadkaaga ayaa ku ammaananayo dad fiican oo hoggaan suuma qabtay ku arkaaya. Haddii shaqo xun uu qabtana waa eedeeda iyo godobteeda shacabka Soomaaliyeed waa idihaynaya, waayo hadda maanta waxaan ku joognaa waa xisbigeena waa qabiil. Waxaad ka tirsan tahay haddaadna is ogeen, haddaad ismooday inaad ka tirsan tahay xisbiga wadajir ama madasha uu Sheekh Shariif hogaamiyo, haddaad inaad ka tirsan tahay aad ismooday qabaa'ilaad ka tirsan tahay qabiilkaaga ayaa xisbigaaga ah, waxaadna ku timid qabiil xilka hadda aad haysaa qabiil aad ku fadhisaa. anigoo hadda eedi maayo Maxamed Siyaad Barre, Allaha jannada geliyo, hadduu na xunahay iyo hadduu nasan ahay dalkan ka wiilo aad sana uu soo hogaaminayay, waa kusoo dhex barbaarnay, waa kusoo dhex barannay, waad ogtihiin waxbarashada free ay noo ahayd. Nin shaqo fiican soo qabtay ayaanu arkay, laakiin dad xun oo ka hoos shaqaynayay oo qaabka hadda fartaaga uu fikiraayo oo kale uu fikiraayay ayaa ku jiray oo qaldaayay, sidaan aaminsanahay anigu. Markaan aniga aan ahaa laba xidiglaha, adiga waxaad ahayd gaashaan la sare, cadaalad xumo iyo isad bursi ayaad ka gaaraysay intaas. Marka udana faafaaga, dadka qaar waxay yidhaahdeen udaha waa saxaraha, saxaro faafaaga waa ku uraa inaad wax faagfaagin, oo Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre alliya raxmo aadna kala qaad qaadin, isku day. Waayo Maxamed Siyaad Barre waxaad ka heli jirtay ayaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajana aad ka waaysay. Marka in maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre laba shaqsi ah oo laba qoomiyadood ka kala yimid aad iga dhigto, wallaahi waa ka xumahay. Aqligaasna aqligayga wuu dhaamaa sidaad nagu cabirtina ma nihin. Waxa aad hortaagan tahay muxuu ahaa aad qudbaynaysana majoritigooda oo hadda ku dhegaysanayo qudbaynayso waa jabhadii USC. Waxaad u qudbaynayso oo aad waxaas u sheegayso waa jabhadii USC dhammaantood, ama waa ilmahoodii ama abayaalkood kusoo dhinteen ama laakiin aqligooda wuu ka weyn yahay waxaad caawa u sheegayso. Waxaan kuu sheegayaa haddaad xun tahay iyo haddiisan tahayba qabaa'ilaad ku timid ood baarlamaanka aqalka sare ku fadhisaa, waxaad la mid tahay kan maanta Muqdisho u diiday. Waaba adiga ruuxadan ogoleen kan haddaan ka ogaan doonaa aqalka sare, kan Muqdisho u diidaya matalaada muxuu ahay Cabdiraxmaan Farole iyo Juriili iyo oo ka hadlayay boosaas aad noola mid tahay. Ummaddan Soomaaliyeed ee aan usoo jiidayno oo aad kala sii irdhaynaysiin iska dhaaf, qoomiyadda aad ka tirsan tahay ee aad magacooda kuraasta hadda ku haysato, fartaago Cabdirashiid Cali Shirma arkay madaxweynihii ugu horreeyey iigaa dilay, Maxamed Siyaad Barre kulmis waxaa ku aasaasay idinka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajana idinkaa firinbi